heshiis lagu bixinayo dhulka Soomaaliyeed ma jirto dawladda Soomaaliyeed oo xaq u leh inay matasho aan gali karin heshiis lagu bixinayo dhul iyo bad Soomaaliyeed waxaan madaxda dawlad goboleedada ugu baaqayna inay si muuqato u garab istaagaan dawladooda abaabulan shacabka deegaanada ay maamulaan si Soomaali wada jir ah uga hortagto xad gudubka lagu soo qaaday dhulkeena badan Soomaali hal cadaw bay lahayd cadawgeedu waa Ethiopia waa jiraan cadawyo kale oo al shabaab iyo inagu soo biiray dhawaanahan laakiin cadawga soo jireenka ah oo buugaagta lagu dhigi jiray oo ilmaha Soomaaliyeed markuu dhasho loo sheegi jiray wuxuu ahaa Ethiopia maanta ku soo wajahan ama waxyaabihii ugu dambeeyay ee dhacay oo ku saabsan dagaalka qaawan ee dawladda Ethiopia ay ku soo qaaday dhulka iyo badda Soomaaliya waxaan marka rabnaa inaan ka hadalo talooyin aan u soo jeedinayna dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo annagoo marka ugu horeysa waxaan ugu hambalyeynaynaa dawladda Soomaaliya dadaalada xoogga leh ee ay ka gashay wixii loogu yeedhay is-afgaradkii ay wada galeen maamulka Soomaaliland iyo dawladda Ethiopia is-afgarad ku sheegaas oo ahaa mid aan la aqbali karin xaaraan ah cid ka gorgortami karta ama geli karta heshiis lagu bixinayo dhulka Soomaaliyeed ma jirto dawladda Soomaaliyeed oo xaq u leh inay matasho aan geli karin heshiis lagu bixinayo dhul iyo bad Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaan horta marka ugu horeysa ku bogaadino dawladda dadaaladii ay ku samaysay diblomaasiyadeed in ay ka hortagto safgarad ku sheegaas gaar ahaan waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo dadaal xoog leh u galay in uu saaxiibo u keeno Soomaaliya una ka hortago runtii dagaalka qaawan ee Ethiopia ay ku soo qaaday inay badda Soomaaliya qaadato waxaan ku bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida dhiirranaanta leh ay uga hortageen ama uga mudaharaadeen arrintaas inta dhimanayaan mudaharaadina waxaan ugu yeedhaynaa in ay ka dhiidhiyaan duulaanka Ethiopia ku soo qaaday Soomaaliya oo ay ka hortagaan dagaalkaas waxaan mar labaadka iyo mar saddexaadkaba rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno Soomaaliya hal cadaw bay lahayd cadawgeedu waa Ethiopia waa jiraan cadawyo kale oo al-shabaab iyo inagu soo biiray dhawaanahan laakiin cadawga soo jireenka ah oo buugaagta lagu dhigi jiray oo ilmaha Soomaaliyeed markuu dhasho loo sheegi jiray wuxuu ahaa Ethiopia cadawgii waa sidiisii innagaa ishilmaansiinay dhul baan isku haysanaa haddana waxay rabaan markaan dhulkii aan isku haysanay innagu ishilmaansiinay inay intii aan haysanay soo weeraan oo qaataan marka arrintaa waa ka soo horjeednaa waxaan soo dhoweynaynaa wadamada aan saaxiibka nahay sida muuqata isgarab istaagga inoogu muujiyey madax banaanida dalka Soomaaliya gaar ahaan dawladda Masar go'aankii ku dhawaaqday iyo Eritrea go'aan ku dhawaaqday in ay Masar iyo jaamacadda carabta inay difaacayaan ciddii ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliya badda Soomaaliya qodobka labaad waxaa wasaaradda arrimaha dibadda faraynaa in ay la timaado siyaasad cad oo arrimo dibadeed ku wajahan caalamka dhammaantii gaar ahaan wadamada dariska ah waa in ay siyaasadda arrimaha dibadda ay noqotaa mid runtii aad u wanaagsan ayna noqon wax subaxii lasoo kaco waxaa xukuumadda u soo jeedinaynaa in la abuuro laba guddi qaran kow guddi madaxda dawladda kala taliya arrimaha siyaasadda ee dawladda oo ka kooban diblomaasiyadda madaxdii hore ee dalka iyo ciddii munaasib ku ah sida dagaalka Ethiopia uu noqdo ajendaha qaran qodobka labaad guddi ciidan oo ka kooban saraakiishii hore ee ka qayb gashay dagaaladii Ethiopia in si xoog leh loo abaabulo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan jaaliyadaha dibadda si loo difaaco dhulka iyo badda Soomaaliyeed qodob kale in aan la aqbalin ergey ama cid dhexdhexaadin nagu samayso ilaa Ethiopia ay ka laabato raaligelinna ka bixiso falkii xadgudubka ah ay ku kacday baaqa waxaa u jeedinaynaa maamul goboleedada madaxdooda waxaan madaxda dawlad goboleedada ugu baaqaynaa inay si muuqato u garab istaagaan dawladooda abaabulan shacabka deegaanada ay maamulaan si Soomaali wada jir ah uga hortagto xadgudubka lagu soo qaaday dhulkeena badeena soo anaga warka ma hayno wixii xanihi waa xan warkaa ma hayno waxaanse ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidii ku qorayd baaqayaga oo madaxda dawlad goboleedada ugu horeyso madaxda federaalku ugu horeyso in ay si wada jira uga qayb qaataan ka hortaga looga jiro duulaanka qaawan ee Ethiopia ku soo qaaday Soomaaliya
تاني مركي أرنتان أي دعوي قد يجينا مرنا وزارة أريمه دوت من طلب فريق تو حبك مو يدين تان كلا حكتوا حكت هاي ملحويني كلي على هذا السعودة حاطوا هاي دولة دولة دي الجواب تم حق يجون أبو حلا يهين وأرنتان لحرتا وكهذا اللي أرنتاس قد يجينا وافريستان وكهذا اللي والله فريس اللي وزارة ده وحي نوم وغدينا وافرني هذا نسي عام عن مدة سومالي دولة هلنا aan mudane gudoomiye malahan dawladdu ama dalku malahan wasiir arrimaha dawladeed hada waxa orday waa madaxweynuhu uu aan baarlamaanka daatiin ururada aan ku jirno waxay leeyihiin baarlamaan ay leeyihiin sidoo kale dalalka dariska baarlamaanka adinka oo dadaal ku jira la idin ma arkin maxay tahay sababta arintan in baarlamaan waa ka weyn tahay waa arin Soomaaliyeed madaxweynuhu iyo dawladda dhamaanteed ama baarlamaan han noqoto ama xukuumadda han noqoto dadaal loogu wada jiray waaye in duulaankaas laga hortago ama diblomaasiyad han noqoto ama gacan ka hadal hadhow to ha gaadho marka dadaalada waa lagu wada jiraa wasaaradda arrimaha dibadda wasiir baa hadda joogsimaa waxaana aaminsanahay ama aan ku talineynaa in si degdeg ah loo magacaabo wasiirka wasaaradda dibadda kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.